تلاقى حكتي وحلكي قرن كوبلها حسانة رقي مدنا انتين حرميني ودمان حلقي باندي كل ميي وذا حادري ololaha xisbiyada dalka ka bilaabmay dhawaan waa kuwa lagu kala tagay jiibta iyo jaanqaadkiisana uu hantiyay xisbiga xaakimka kulmiye waxaana cadaatay khasaaraha kaadiriyiinta isbahaystay ee ku fashilmay inqilaabka walina haabanaya hanashada qulubta shacabka taageerada iyo qulubta shacabka ee uu mideeyay xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ayaa ka hilaacday guud ahaan dalka hilaaca daruuraha dihin cugashada mar labaad iyo kulmiye ayaa ka coratay guud ahaan dalka mujaahidka jiitay mudane Axmed Silaanyo ayay shacabka hore fartooda ugu soo xuleen haatanna waxay diyaar u yihiin mar labaad iyo xisbiga kulmiye oo ay fartooda mar labaad ugu hiiliyaan murashaxa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi ee haatan murashaxa ka ah xisbiga talada dalka haya kulmiye Muuse Biixi iguma ka marmaya xisbiga kulmiye sidii lagu yaqaanay ayaa yeesheen kamaha waana farta ku ridnaa waana Muuse Bax madaxweyne soo ahaa maantana madaxweynihii labaad xisbiyada la tartamaya xaga maamulka wali waxba kama soo qaban mujaahidka ahna murashaxa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa maalintiisii koowaad waxa uu khudbad taariikhi ah ka jeediyay beerta xorriyadda ee fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa تحيا وقدرنا وصلنا كهر أيام وحجرة في سوغالنا هذو عاقل هاي يا هذو علماء هاي يا هذو سياسي هاي يوم كنيسة نور السودان واحد قواصلين إلى القرن بلدي كمجنح لك الله سبحانه الله ولا قبل هذا كوب يسقاش في عين غالب نحيا وصلنا كهر واحد بيناه بين سوغالنا النار العدلي وقول كي وتضريه سقاشا قرن بلد سوغالنا إلى تاي مقدس sidoo kale waxa shacabweynaha gobolka Togdheer kala qayb galay duufaanada iyo ololaha taageerooyinka lagu doonayo murashax Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kaasi oo khudbad dardaaran ah ka jeediyay madasha fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco isagoo ku dardaarmay hoggaanka uu u soo xulay shacabka Somaliland inuu yahay murashax mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaana ugu baaqay dhammaan shacabka Somaliland inay la garab istaagaan taageero buuxda waa kan mudane Silaanyo oo khudbad ka jeedinaya khayriyada Burco anigu aan madaxweynaha qaranka anigu xaluumada u doortay isku dooray inuu baadiya ay kasiri doonaa soo noqda badasha madaxweynaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ياسر ويانا ويكون بنتهي كاتب وفي سلاح وبدن سواء الحكومة طالع هذا الجيد من لمسه شرط ملقشه شديد ملقشه waa kuwan taageerada iyo cududda shacabka ee aan sacabada lagu qarin karin isla markaasina xisbiga talada dalka haya ee kulmiye uu qulubtooda hantiyay hankago amel mare kulmiye codka kulmiye عودكو إيبي كل مية fariimaha kala duwan ee ay dirayaan shacab ayaa waxay ku kala xulanayaan murashaxiinta waa kuwan iyagoo isla bardhigaya murashaxa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan ninka qoslaya iyo ninka cabiidka ba jecel ninka cabiidkii cadawgana uu ka celinaya isna wax iska celinaya ninka miskiinka qoslaya waxbayna tari maayo marka fariinteena waxaan farayaa idaylkeeba idinkoo ismaqlaya inta maqana anaga gaarsiinayna hudheelkuna qaadi ma kaadiriyiinta kadeedka iyo kalsooni darada kala kulmay kasbashada shacabka ayaa waxa uu iskuuyay mujaahidiinta Cali Guray Samaale Professor Samatar kuwaas oo dhamaantoodba ka qayb galay munaasabadii dabaaldega ololaha gobolka cagaaran ee Gabiley halka waxa idinku soo mari doona
reer gabilaya sidaydoo kale oo haddaan anigu idinkala xishooday muuse biixi cod soo siiya iyagu aan idinkala xishoon doonin muuse biixi cod ha siinina guul baa lagu yaqaanaa gobolka gabiley maxaa lagu yaqaanaa gobolka gabiley maxaa kaasaa ku suntan guusha kulmiye gobolka gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa maantana ku suntan oo ummadda og tahay ilaahayna aan ka baryaynaa in ilaahay guushayna waafiq Somaliland ha noolaato أنا هذا كورة ما كسر أرضه وكحضي خيريتي وأي كم أوقف يسويه مادة تجيبنا كمان فك واحد إذا كجت ليا شمالي لأنها هنولات كل مية أنا هقوليش دولة عصمت مركز لسنا شقة الله شقة بدن الله شقة النبت يمي كمان waxaynu maanta dadkan isugu nimidnay munaasabadeenii qaaliga ahayd maalintii aynu lahayn ee xisbiga kulmiye taageerayaashiisa jamhuuriyadda Soomaaliland uu maanta soo bandhigayay alla ilaahay waxbaa dhacay waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo kulmiye wuxuu u hiiliyey horumarka wuxuu u hiiliyey waxqabadka wuxuu u hiiliyey jiridhagga Soomaaliya waa kan murashaxa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye isagoo oo diraya fariintiisa ku aadan doorashada iyo waxqabadkiisa uu diiradda ku hayo 5 sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبر وصلنا ضمان شعب السودان ميلاد شوقان. ضمن حزب الكلمية قال عن مرشحينه وحنا رجوا أرض. إن المساعدة قلت على نص ماسك. وأوقف سامي دقالة يمد شخوة يمد هولاد. مركا إيرانكا داري أمين هذا شجاعات كبحث شقادة لوجهر مريم مد أنا إسكول كم تجين وأنا لقى يعملون شجاعات وكسر حاضرين وكهرب مجعبه مد فضال ذلكية هي ثيابك عليه إنه شقاكو قالوا ومسق كواد هرب مريم وحن حوجدونا هاي أذاها لا دقة على مسق كم دي هاي أوديترك محكمة بوليس كتب بارست لما أنتوا تابرت هذه أود هذا لوسين سيدا أود هذا ولا حاجة مسق وافقنا قرن كأو قرن وجد حرق عليه آخر كود باه وإن البنات كوات ودغالك مسق daawadayaal intaasaan kusoo koobaya barnaamijkii koobnaa aan idinkala wadaagay xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo Khaalid Cabdikariim Xaaji